Xamar Hospital oo ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maanta ku dhawaad 100 caruur oo agoona u fidiyay deeq dawo iyo baaris bilaash ah oo aan wax qarash ah laga qaadin. Waalidiinta dhalay caruurtaasi agoonta ee xanuunada kala duwan qaba maamulka isbitaalka Xamar oo looga bartay in dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba uu garab iyo gacan ka siiyo sidii ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo lacag la'aan ah. Ayaa wajigan saddexaad ee deeqda dawada iyo baarista isugu jirta looga faa'iideeyay fursada caruurta agoonta ah ee waalidkooda aan awoodin qarashkii ku bixi lahaa daweyntooda. Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Soomaali oo ah agaasimaha Xamar Hospital ayaa faahfaahin kooban ka bixiyay daryeelka caafimaad ee lacag la'aanta ah loo sameeyey dadka danta yar. Dadka baahan dadka caafimaad isbitaalka waxa uu horay u bilaabay barnaamij ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa aan awoodin inay iska bixiyaan kharashaadka caafimaadka baxayo inuu la garab istaago taageero caafimaad oo u fidiyo daryeel caafimaad oo lacag la'aan. Isbitaalku waxa horay u qaabilay daryeel caafimaad oo lacag la'aan iyo baaritaan iyo daaweyn lacag la'aan oo u sameeyey bulshada qeybaha deegaansan gaar ahaan kuwa baahiyaha gaarka ah qabo oo indhoolayaasha oo kale. Sidoo kale waxa uu baaritaani daryeel caafimaad iyo daaweynba lacag la'aan horay ugu sameeyey bulshada gaar kuwa barakacayaasha ah. Barnaamijkan waa barnaamijka saddexaad oo aan horey usaa ugu ballan qaadnay aan ku wadnay in aan bulshada qeybaheeda aan awoodin inay iska bixiyaan kharashaadka ku baxaya caafimaadka aanaka ka dabarno. Maanta waxa uu isbitaalku qaabilayaa qayb ka tirsan awoon Soomaaliyeed ku dhawaad 100 agoon ah oo isbitaalka ayaa maanta soo booqday si ay ugu helaan barnaamijkan ugana faa'iidaystaan daryeelka caafimaad ee lacag la'aanta isbitaalku bixinayo. Insha allah isbitaalku waa uu soo gudbin doonaa barnaamijkan oo ugu talagalay in uu u sameeyo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwooda oo kharashaadka caafimaadka aan awoodin inuu u sameeyo baaritaan iyo daaweyn iyo daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Insha allah horena way ugu guuleysteen qayb ka mid ah bulshadeena. Dhinaca kale, agaasime Maxamed Soomaali ayaa shaaca ka qaaday in isbitaalka Xamar uu sameyn doono gruub WhatsApp oo si toos ah dadka Soomaaliyeed ay kula kulmi karaan dhaqaatiirta kuna weydiin karaan su'aal walba oo ku saabsan caafimaadka qofka, taasina aanay ku xirneyn shuruud dhanka qarashaadka ah. Barnaamijyada kale oo isbitaalku soo wada jiro waxaan bulshada Soomaaliyeed weydiinaynaa in isbitaalka uu ku sameyn doono qayb WhatsApp gruub ah oo dadka Soomaaliyeed oo aan awoodin inay isbitaalka soo booqdaan una baahan talo in laga siiyo waxyaaba caafimaad daro kale ah oo soo wajahdeen isbitaalku sameyn doono qayb la talin dhakhtar ah oo qofka su'aalka la su'aasha warabo dhakhtarka soo weydiin doono loogana jawaabi doono iyadoo wax kharashaada laga qaadin insha allah. Barnaamijkaasna bulshada Soomaaliyeed inay faa'iido u tahay ayaan dareemay. Isbitaalkan wuxuu u taagan yahay inuu garab siiyo bulshada Soomaaliyeed kuwooda aan awoodin qarashka. Sida hore u ban qaaday isbitaalka waxa uu shaqeynaya cid waxa uu u shaqeyn doonaa cid walba bulshada qeybeheed level walba ay ka tahay waa kharashaysta in kuwa kharashaysa insha allah. Cabdiqaadir Maxamed, CBA TV, Muqdisho.